بسم الله الرحمن الرحيم مع ميشي انا شرفت له كحيران شركة دالس ريال استيت ولا لي على سور دوادة وحا ما انت مركلة ادنسو قد بنينا دول ايب اه ولا لي على كسور دوادة دول كيبك اه وبوسك هدا ان جوغنو وماشان بنان او لغا حنا او يالو ولا لي على هدي ان كهدل ماشي او كيالو اما حافظة دول كاني وحا او كيالو حافظة توفيق غارهان ميزان كالوحوشة لامي غوشدها مركا جوكتو ادو غويسيد لنكاس ايوه جهاد وغوي ماشا سايوكويا لا وحا اودو يهي لامي غا ادا دار السلام لامي غا ساد ايو اودو يهي وحا كحيق لامي غا او كلي اه لاما بوس وحا او كجرا اما او كمي دي هاي او كاني بوس كسدحاد وانوس بوس marka diil la nus nus ahaan waxa uu ka naqraayaa guriga shanaad badanaa meesha waxa u dhisan tahay nus nus laamiga waa kaasa waa meesha ay bajaajta ay mareeso cabirka dhulkan iibka ah ee nuska ah waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood si ay u yaqaanaan waa booski fintiga ahaa oo la kala gooyay nuskiisa ayaa iib ah wadadan ayaa hormarta wadada waxa uu ka saaray dhanka waqooyi marka gurigii laga dhiso waxa uu naqanayaa waqooyi ujeed walaalayaal dhulkaani dokumentigiisa waa uu saxan yahay waa nadiif waxa uu leeyahay dokumenti maxamed siyaad barra ah siid iyo sabarlog waa dokumentigii asalka ahaa ee ku soo baxay loo dokumenti ka dhumay ama si ah ma aha dokumentiga saxnaa ayuu leeyahay iyo sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkaani loo wareejiyo waxaana diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaaya aad lamida aad dalbatid insha allahu tacaala walaalayaal xaafada towfiiq waxay ka tirsan tahay degma ahaan degmada yaaqshiid ee magaalada muqdisho dhulkan sidoo kale uma dheera laamiga warshadaha laakiin laamiga hadda idin sheegayna waa laamiga daarasalaam aada waa laamiga uu saddexaadkii oo hadda mootada ay marayso walaalayaal xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka maraykanka ah oo isku dhammaad ah macdalaal iyo heshiis lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha allahu tacaala waa lagu dhaqaaleynayaa walaal qiimahana macquul ayuu ku yahay maxaa yeelay waa dhul ku yaalla meel aad u camiran magaalada dhexdeeda ah weliba meel istaraatiiji ah xaafado badan ee dhinacyada kaa xigaan laamiga daarasalaam saddexaadka ah laba boos keliya ee kaa xigto marka qiimaha haddii dhankaas ama arrimahaas oo dhan la fiiriyo waa u qalmaa walaal yar dhulkan waxyaabaha ka anfici kara haddii aan ka hadlo kow wuxuu ka anfici karaa deegaan inaad inta dhisatid fillo ama jeengad hadba inta awoodid ama dabaq aad degtid sidoo kale inaad kareysatid gurigaas aad ka dhistay iyo sidoo kale dhulkan inaad mustaqbal ahaan lacag ka faa'iido oo lacag ay kugu kororto intaasoo dhan idinka anfici karaa soo dhawaada walaalayaal shirkad dallis waxay diyaar u tahay inay mar walba si hufan idinkugu shaqeyso haddii aad eeriyada dhul ku leedahay iyo dhammaan degmooyinka gobolka banaadir nala soo xiriir haddii aad dhul raatid sidoo kale ama guri nala soo xiriir waa lagu helayaa insha allah dugati walaalayaal waxaan mahadsantihiin daawashada muuqaalka dibnaashaha shirkadda Dallas Real Estate waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelinayno waa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh